waxaad baratay HTML and CSS iminka waxaad dhisi kartaa structure-ka oo yeelanaya web page-kaaga sida oo kale waxaad ku qurxin kartaa CSS haddaba waxaad u baahan tahay inuu yeesho website-kaagu functionality si ay u isticmaali karaan users JavaScript Workshop JavaScript waa programming language kamida kuwa ugu caansan caalamka taasi oo lafdhabar u ah web development-ga. Workshop-kan waxaad ku baran doontaa qaabka aad website-kaaga uga dhigi lahayd interactive adigoo isticmaalaya JavaScript. Inta uu socdo workshop-kan waxaan u kala qaybin doonaa 3 qaybood: qayb basic ah, qayb intermediate ah, iyo qayb advanced. Workshop-kan waxaad ku baran doontaa qaabka aad u samayn lahayd syntax-ka ay leedahay JavaScript. Sida oo kale waxaad baran doontaa qaabka aad u samayn lahayd programming concepts-ka JavaScript sida data types-ka, variables-ka, iyo functions-ka. waxaad ku baran doontaa qaabka aad ugu shaqayn lahayd DOM ama document object model. sidoo kale waxa lagu bari doonaa qaabka aad data uga soo saari lahayd APIs-ka adigoo isticmaalaya Ajax. inta uu socdo workshop-kani waxaad heli doontaa exercises si aad ugu kaabto aqoontaada ugana shaqayso. marka uu dhamaado workshop-kan waxaad awood u yeelan doontaa inaad noqoto JavaScript developer. haddaba waa socotaa isdiiwaangelintu wixii faahfaahin iyo macluumaad intaa dheeri ah nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashada.